shirk shir aan caadi ahayn oo maanta golaha wasiiradu ay isugu yimaadeen oo uu shirku doominayay ra-iisul wasaaraha dalka mudane xasan cali khayre ayaa qabsoomay shirka maanta waxaa lagu ansixiyey habmaamuuska xeerka lagu aasaasay midowga afrika ee quseeya midowga baarlamaanada afrika xeerkaas waa la ansixiyey golahu way ansixiyeen waxaana hor keenay golaha ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka mahad cabdilla cawad oo golaha hortiisa uga akhriyey may jirin cid diiday dhammaan waa la ansixiyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanku wuxuu sheegay in habmaamuuskaas ay leeyihiin midowga afrika ee khuseeya midowga baarlamaanada afrika inay soomaaliya ka tahay gudoomiye aada iyo aadna uu muhiim u yahay in la ansixiyo ku-xigeenkuna uu yahay gabar ka tirsan baarlamaanka jabuuti kadibna wuxuu sheegay marka ay golaha ansixiyaan wasiiradu in loo gudbin doono golaha shacabka ee baarlamaanka oo iyaguna ansixin doona kadibna loo gudbin doono madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo saxiixi doona kadib waxaa warbixin ka siiyey golaha wasiirada ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali khayre safarkii u dhowaan ku tegey waddanka belgium waxa uu sheegay mudane xasan cali khayre in dowladda belgiumku waxay aaminsan yihiin inay si fiican ula shaqayn doonaan dowladda soomaaliya ayuu sheegay dowladda soomaaliyana ay dowlad kasta oo si fiican ula shaqayso siday ula shaqaysay si ka fiican ay ula shaqayn doonto wuxuu sheegay in shirkaas waxyaabihii looga hadlayey ay ka mid ahaayeen arrimaha amniga waxa uu sheegay mudane xasan cali khayre ra-iisul wasaaraha dalku in ay miisaaniyaddeenna ku kordhiyeen lacag dhan $100 million oo dollar taasina ay tahay guul weyn qodobada laga hadlay oo kale waxaa ka mid ahaa warbixin ayaa waxaa laga dhagaystay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga cabdinaasir saciid muuse bahaay oo isaguna ka warbixiyey arrimaha amniga dalka gaar ahaan caasimadda iyo guud ahaan dalka oo dhan waxa uu kale ka warbixiyey hawlaha xasilinta caasimadda muqdisho oo iyaguna meel fiican maraya waxaa kaloo warbixin laga dhagaystay guddidii uu ra-iisul wasaaruhu magacaabay loo magacaabay inay maaragtay loo xil saaray fatahaadihii webiga shabeelle ee beledweyne guddigaas waxaa hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo waxaana u qaybsanaa guddigaasi afar qaybood afartaa qaybood ayaa waxa ay ka warbixiyeen xaaladaha webigu u saameeyey shacabka soomaaliyeed marka dood dheer ka bacdi iyo falanqayn waxaa la sheegay in arrimahaas fatahaadda ah ee soo noqnoqonaya in wax weyn laga qabto